wuxuu yahay halbeegga lagu qiimeynayo boqolka maalmood ee uu xafiiska joogay madaxweyne xasan sheekh maxamuud. Filashada, bogaadinta, hambalyeynta iyo dabaaldegga lagu soo dhoweeyey waxaa berber yaalay xaalad halis ah oo waddanku ku sugnaa abaaro, amni xumo, hubantila'aan siyaasadeed iyo Soomaali aan heshiis ahayn, ayuu madaxweyne xasan sheekh 23-kii May la wareegay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Amniga. Qorshaha amniga qaranka ee dowladdu ku wajahayso ciribtirka argagixisada aafiisii shacabka ayuu madaxweynuhu sheegay inuu yahay mid saddex geesle ah. Cudud ciidan in cadowga lagu wajaho, cunnaqabateyn dhaqaale iyo wacyigelin bulsho, taasi oo looga hortegayo fikirka guracan iyo fasiraadda qaldan ee ay ka bixiyeen diinteenna suuban. Dagaalka shabaab uu maanta madaxweynuhu rabay inuu ku hoggaamiyo waa dagaal loo yaqaano total war, oo ah in dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay si wadajir ah ay uga hortagaan shabaab. Shabaab waa cadow Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeedna in sidaas loo tuso oo uga qayb qaataan. Waxaa jira inta qorshayaashaas iyo aan abaabulayno howlgallo lagu sii carqaladaynayo ama lagu joojinayo dardartii ay rabeen in ay dadka Soomaaliyeed ku dhibaateeyaan ayaa markiiba laga howlgalay oo gobollada kala duwan ee Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ciidamada xoogga dalka iyo shacabkii oo iskaashanaya laga howlgeliyey oo ilaa 46 howlgal oo kala duwan lagu qabtay boqolkii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxaana lagu xoreeyey deegaanna cadowgu haystay. Waxaa dardar xooggan ku bilowday qorshaha baraarug bulsho oo ay hormud u yihiin culimmada, kaasi oo lagaga soo horjeedo argagixisada banaysatay dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa uu booqday ciidamada xoogga dalka ee tababaradu uga socdaan waddamada Turkiga iyo Eritreya, waxa uuna u kuurgalay xaaladooda. Madaxweynuhu isagoo uu fulinaya ballanqaadkiisii doorashada waxa uu la soo ciiday ciidamada qaranka ee tababarka u jooga Eritreya, waxa uuna xusay sida shacabka Soomaaliyeed ugu farxayaan muuqooda halka cadowga argagixisadu ka naxayaan cududdooda. Maalintan arkay la yiri Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u duulay Eritreya, waa iga dhammaatay cabdi baa la yiraa wiilkaygu inuu sariirta jiifayla ahayd. Tallaabada madaxweynaha jamhuuriyaddu ugu kuurgalay ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka u jooga Eritreya, booqashadiisa ciidamada ku sugan Sparta, kormeerka wasaaradda difaaca, ka warqabkiisa ciidamada ku tababarta dugsiyada dalka iyo dhiirigelinta kuwa furimaha hore ku baacsanaya Al-Shabaab waxa ay tilmaan sugan ka bixinayaan sida dowladdu ugu diyaar garoobayso fulinta qorshaha amniga qaranka. Shaqadii ugu horreysay ee madaxweynuhu qabta ayay ahayd inuu ka howlgalay badbaadinta hannaanka deen cafinta dalka HIBC oo soo bilowday sanadkii 2013, balse galay marxalad halis ah dhowr bilood oo waddanku ku sugnaa xaalad hubantila'aan ah oo ay dhici kartay inuu gebi ahaanba fashilmo. 24-kii May, golaha hay'adda lacagta adduunka IMF ayaa ansixiyey codsigii madaxweynaha, waxaana sidaasi lagu badbaadiyey hannaanka deen cafinta dalka ee halista ku jiray. Miisaaniyadda. 6 bilood oo miisaaniyad la'aan ay ku howlgelayeen hay'adaha dowladda kadib 26-kii May, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa ansixiyey miisaaniyad sanadeedkii ugu badnaa burburkii kadib. Labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa ansixiyey miisaaniyadda, waxa uuna dalku yeeshay miisaaniyad sharci ah. Kabka miisaaniyadda. Waxaa halis galay mushaarka ciidamada iyo shaqaalaha kala duwan ee dowladda. Dalkan muddo sanada waxaa mushaaraadkiisa iyo laga bixinayay deen laga qaatay IMF oo la yiraahdo SDR. Kabkii miisaaniyadda caadiga ahoon deenta ahayn ee dalkan la siin jirayna waa joogsaday. Marka doorashadii kadib madaxweynaha wuxuu dadaal dheeraada u galay sidii kabka miisaaniyadda loo soo fasixi lahaa si aynan halis u gelin mushaaraadkii la siin jiray ciidamada iyo shaqaalaha qaar ee dowladda. Marka bishii Juun, Bangiga Adduunka wuxuu fasaxay lacag ku dhow $100 million oo dollar oo kabka miisaaniyadda ah. Midowga Yurub sidoo kale $13 million oo dollar buu dowladda usoo fasaxay. Dadaaladii iyo furfurnaantii madaxweynaha la yimid ayayna arrintaasi ku timid. Iyada oo la dhiirigelinayo maalgashiga ajnabiga ee tooska ah, bangiga dhexe ee dalka ayaa shatiyo siiyey bangiyada Misr Bank iyo Sirat Bank ee laga leeyahay dalalka Masar iyo Turkiga.
si ganacsiga Soomaaliya loogu xiro dalalka kale ee Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay weheliyaan madaxda shirkadaha waaweyn ee dalka, wasaaradaha ganacsiga, qorsheynta, arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga ayaa guddoomiyey shirka ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliya iyo Uganda, kaasi oo lagu kala saxiixday heshiisyo muhiim ah oo labada dalba faa'iido u leh. Soomaali heshiis ah in looga gudbi karo caqabadaha ku hor gudban dhammaystirka qarannimadeenna ayaa ah qodobka koowaad ee siyaasadda lagu hagayo dowladda. Ka hor inta aan la caleema saarin ayuu madaxweynuhu booqday maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Safarkan ayuu madaxweynuhu ku muujiyey siyaasaddiisa ku dhisan heshiiska, wada shaqaynta iyo iskaashiga ee uu ku shaqayn doono sanadaha soo aadan. Waxa uuna fariinta Soomaali heshiis ah gaarsiiyey siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenka. Waa dadka Koonfur Galbeed, dowladda federaalka xaggeeda nabada idinka jirto, saaxiibtinima idinka jirto, mas-uuliyad iyo dadkii idinku aad xilka u dhiibateen si toosan iyo si dadbanba aad xilka u dhiibateen ood adiga aad wakiilateena idinka jiro. Caadi iska dhiga, haddii dadka qaar ay dhihi jireen bas kuwa buuxayo meel laga fuulo male, tareen aan dhammaanaynaa taagan, aan tareenka wada raacno, muxuu ahay nabadda iyo aayahan aan aadno. Si loo gaaro jawi xasiloon oo maamulada iyo dowladda federaalku ku wada shaqeeyaan, waxaa Muqdisho ku qabsoomay shirka golaha wadatashiga qaranka oo aan muddo qabsoomin. Shirkan oo laba maalmood socday waxaa ka soo baxay heshiisyo ay horey u adkeyd in la gaaro, waxaana ka mid ah hannaanka amniga qaranka, kaasi oo qayb mugla ka qaadanaya xoreynta iyo la dirirka argagixisada si midaysan, nidaam doorasho oo muddaysan, iyo in doorasho dimuqraadi ah dalka ka dhacdo, mudnaasiinta dib u heshiisiinta siyaasadeed iyo midda bulsho ee guud ahaan dalka, iyo hannaan garsoor oo madax bannaan. Jawi siyaasadeed oo deggan ayuu shirkan ku qabsoomay, waxaana isbeddel ku yimid kala shakigii iyo isdiidooyinkii dhex yaalay madaxda qaranka, iyada oo loo jihaystay midnimo iyo xasilooni in lagu fuliyo qorshayaasha qaranka lagu hormarinayo. Magaalo madaxda Puntland ee Garoowe ayuu sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda ku tegay safar qaatay shan maalmood oo ku qutumay xaqiijinta hiigsiga Soomaali heshiis ah. Waxa uuna wada tashiyo miro dhala la yeeshay madaxda sare ee dowlad goboleedka iyo qaybaha bulshada Puntland. Soomaali dariskeeda iyo dunidaba heshiis la ah si loo gaaro, madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ku howlgalay siyaasad arrimo dibadeed oo ka madax bannaan colaysi, iyada oo danta Soomaaliya lagu raadinayo iskaashi, dal walbana uu ixtiraamayo madax bannaanida siyaasadeed iyo tan dhuleed ee dalka kale. Madaxweynuhu waxa uu safarro ku tegay dalal uu qaarkood xiriirkooda hoos u dhac ku yimid. Safarradan waxay ahaayeen kuwa miro dhalay oo lagu gaaray heshiisyo iskaashi, amni iyo ganacsi. Imaaraadka oo dib loo soo celiyey xiriirkii uu dalkeenna la lahaa, waxaa ka soo baxay heshiis lagu hagaajinayo xiriirka iyo iskaashiga labada dal, fududeynta dhaqdhaqaaqa ganacsiga, isku socodka muwaadiniinta, iyo gargaarka abaaraha. Turkiga, gacansiin dhanka amniga ah, iskaashi dhaqaale iyo isdhexgal bulsho. Eritrea, xoojinta wada shaqaynta siyaasadeed iyo tan diblomaasiyadeed si loo ilaaliyo loona hormariyo danaha labada qaran, iyo kor u qaadidda iskaashiga difaaca si loo ilaaliyo nabadda, xasiloonida iyo amniga. Kenya, iskaashi amni, dhaqaale iyo mid siyaasadeed ee labada dal, heshiis meesha ka saaray caqabadaha dhanka socdaalka ee ka dhashay madmadowgii ku jiray xiriirka labada dal, iskaashi ganacsi, iyada oo la furay suhdimaha Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo qayb ka ah fududeynta dhaqdhaqaaqa badeecadaha iyo adeegyada labada dal. Jabuuti, soo celinta xiriirka walaalnimo ee ka dhexeeya labada jamhuuriyadood oo hoos u dhac ku yimid. Jabuuti iyo Soomaaliya, labada jamhuuriyadood iyo labada shacabba waxaa ka dhexeeya waxaan birina goyn, biyana aanay mayrin. taariikhaa naga dhexayso, dhaqanaa naga dhexeeyo, diinaa naga dhexayso, dadnimo ama maxuu ahay cirqiyaa naga dhexeeya, waxaasi markaa wax oo ama siyaasada ay kala reebi karto ama xuduuda ay kala reebi karaan ama laba calan inaan kala leenahay ay kala reebi karto ma aha. Tansaaniya, ka mid noqoshada dalada bulshada bariga Afrika, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo nooleeyey
codsigii Soomaaliya ay ku doonaysay inay ku biirto suuqa dalalka bulshada bariga Afrika oo 7 dowladood ay ku buuxeen. Madaxweynaha oo ka qayb galay kulan madaxeedka dalalka Arusha, Tanzania ka dhacay 22kii Julaay 2022, waxa uu taageero ka helay dhammaanba madaxda dalalka. Waxaana la filayaa in Soomaaliya ay ku biiri doonto daladan kadib marka la buuxiyo shuruudaha loo baahan yahay. Masar, taageero horumarinta waxbarashada, taageero dhismaha ciidamada, la dagaalanka argagixisada iyo xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya labada dal. Uganda, heshiis ku saabsan iskaashiga amniga gobolka, adkeynta difaaca labada dowladood, fududeynta maalgashiga, isdhaafsiga ganacsiga iyo kobcinta wax soo saarka. Waxaa qabsoomay madaxda ganacsiga Soomaaliya iyo Uganda oo ganacsatada Soomaaliya ay ku soo bandhigeen fursadaha maalgashiga, ganacsiga iyo wax soo saarka dalkeena. Boqolka maalmood ee uu xafiiska joogay madaxweyne Xasan Sheekh, Soomaaliya waxay heshiis la tahay dariskeeda. Soomaaliya waxay higsanaysaa ku biirida dalalka ku buhoobay dalalka bulshada bariga Afrika. Soomaaliya waxay soo celisay xiriirkii dalka aan walaalaha nahay ee Djibouti. Abaaraha, madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xilka la wareegay iyada oo dalka ka jiraan abaaro ba'an oo aafeeyay dad iyo dunyaba. Abaarta oo ahayd mid bila soo jiitamaysay ayuu madaxweynuhu maalmihii u horreeyay ee uu xafiiska fariistay diiradda saaray xal u helideeda, isagoo u kuurgalay baaxaddeeda iyo deegaanada ay saamaysay. 25kii May ayuu magacaabay ergiga gaarka ah ee abaaraha si shacabka Soomaaliyeed loogu jiheeyo inay iskaalmeeyaan, indhaha caalamkana loogu soo jeediyo abaarta ka sii daraysay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu booqday dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen, isaga oo dhageystay cabashadooda una kuurgalay baahiyahooda nololeed. Dadaalkii dowladda iyo qeyladhaantii abaaraha ayaa suurtageliyey in gurmadka caalamku yimaado iyo in shacabka Soomaaliyeed baraarugaan oo ay kaalmeeyaan walaalahooda abaartu xoola tirtay. Boqolka maalmood ee uu xafiiska jooga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdu waxa ay qabatay shaqo gogol xaar u ah qorshaha 4 sano ee lagu gaarayo dal nabad ah, cadaalad ah oo barwaaqo ah. Waxaana qorshahani inuu guuleysto sal u ah Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah.